soo dhawaada khiyaaray waa kuwa youtuberada lagu xamaasho laguna shaqaysto lacag badanna lagaga sameeyo internetka waliba iyagoo caan ah indhahooda shantana magacooda lagu maalo hanti aan macquul ahayn. Haddaba aan u gudagalno waxaad isweydiinaysaan dadkan sidee lacag loogu sameeyaa indhahooda shanta ayagoo soo jeedana magacooda lacag badan lagu maalaa. Haddaba internetka saan ognahay waa uu baaxad weyn yahay. Dad waxaa jiro TikTok caan ka ah, dad waxaa jiro YouTube caan ka ah, dad waxaa jiro Instagram caan ka ah, dad waxaa jiro Facebook caan ka ah. Haddaba qofka YouTuberka ah YouTube-kana caanka ka ah waxaa laga yaabaa inuusan baraha kale bulshada uusan caan ka ahayn ama akoonti uusan ku lahayn ama dad kale ay kaga hormadeen oo copyright magaciisaba lagu xirtay. Dadka caqabadan la nool dhibaatana ugu jira waxaa kamid ah YouTuberadan soo socda. waa Mo Fahmy, YouTuber YouTube-ka caan ka ah in ka badan 500,000 subscribers-na ku leh channel-kiisa dadweynaha. Waxa uu la dhiban yahay dhibaatadan ah indhahooda shantaan magacaaga lacag ka sameynaya waxna kama bedeli kartid. Haddaba Mo Fahmy YouTube-ka caan buu ka yahay waa tan wada ognahay, laakiin Facebook markay timaado YouTube iyo Facebook video maanta soo gelisa Facebook waxa uu saacado gudaheed laga yaabaa inuu ku gaaro dadka badan 500,000 ama 1 milyan halka YouTube-ka laga yaabaa hal maalmood ilaa isbuuc uu ku gaaro tiradaas. sidaa daraadeed qofka Facebook akoon ku leh waa uu ka dhaqaale samays badan yahay qofka YouTube-ka ku leh. sidaa daraadeed Mo Fahmy magaciisa mar hore la xaday oo la isticmaalay qof kale ama channel ku samaystay oo kaga furtay akoon Facebook. Fiidiyowada Mo Fahmy soo gashay YouTube-kiisa waxayba kaga horeeyaan Facebook, halkaasaan dhaqaale lagaga sameeyaa wayna ku adag tahay inuu halkaas akoon ku sameysto sababtoo ah qof kale oo mar hore magaciisa gatay oo u diiwaan gashan yahay fiidiyowada YouTube-kiisa ku soo qaatay halkaas oo soo dhigta. Hadduu xataa Mo Fahmy dambe inuu akoon ka sameysto Facebook, fiidiyow walba uu soo gasho copyright baa lagu xirayaa. Haddaba asigoona ah qofkii saxda ahaa. Nambarka labaad waa dhibana dulman oo dhididkiisa lagu maalo dhaqaale uusan asiga xataa ka sameynin waa CK YouTube-ka waa ka warhaynaa intuu marayo, laakiin Facebook marra magaciisa la gatay dad kale uu diiwaan gashan yahay oo copyright uu xiran yahay fiidiyowada YouTube soo dhiga isla second-ka soo geliya second-kiisa kale Facebook la soo gelinayaa copyright lagu xirinayaa indhihiisa shanta lacag laga sameeyo. waa dhibanaha labaad ee dulman dadka dhidid xadayaasha ah. Dhibanaha saddexaad waa wasiirka arrimaha gudaha Zaki Ben Haji. Inkastoo ninkaan akoon hore uu halkan ku lahaa laakiin kiisii hore hawada lagu cunay, hadeertaana waxaa halka ka dhaqaaleysa dad dhidid xadayaal ah. waana dhibanaha saddexaad ee dhibkaan la dulman oo YouTuberada la dhib qaba indhihiisa shantan dhaqaalihiisa la gurta. dhibanaha afaraad Asad Hajiyo waa qofka afaraad ee dadkan la dulman oo dhididkiisa si fudud ay lacag kaga sameeyaan. Fiidiyow walba YouTube-kiisa soo geliya isla second-ka soo geliya second-kiisa kale waxaa la soo gelishaa Facebook akoonkaas uu ku qorayaa magaciisa ku diiwaan gashan yahay wayna ku adag tahay inuu akoon ku yeesho Facebook sababtoo ah magaciisa mar hore la diiwaan gashtay fiidiyowada soo geliyana mar hore xagga la geey jiray waa mar hore ka gaabiyay social media. sidaa daraadeed dad kale arrintan mar hore kabtooda gashtay oo ku dhaqaaleysa dirtan. saaxiibayaal inta oo kaliya maaha dadka way tiri badan yihiin oo aad ay u tiri badan yihiin. waxaan arkay PUBG oo arrintan ka hadlayo oo leh magacayga dad baa fiidiyowadeeda lacag ka sameeya xitaa ima ogola inaan anigu akoon sameysto oo akoon walba Facebook ku yeesho asoona kun xataa gaarin followers isla markii waa la dacweeyaa waa laga xiraa anigoo ah waliba qofkii saxda ahaa. waa runtii arrin uusan qofka wax ka qaban karin oo la macaamilayo oo kaliya haddii ayba ka yeelayaan. waa markaas intaasaan kusoo koobayaa. See you next time, bye bye.